qaar ka mid ah ergadii nabadeed ee ku sugnaa degmada Ceelkuweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa maanta waxay gaareen deegaanka Ceeriyan oo ka tirsan degmada Ceergaabe ee gobolka Sanaag. Ergada nabadeed ayaa wuxuu socdaalkoodu ku sal go'naa wadaxaajoodka iyo dhexgalka arrimaha keenay dagaalkii dhimashada iyo dhaawaca lahaa ee toddobaadkan aynu ku guda jirno ka dhacay deegaanka Ceeriyan. Waxaana halkaas ugu horreyn ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro iyo xubno ka mid ah ergooyinkii nabadeed ee socdaalka ku helinayay barasaabka, waxayna yidhaahdeen way yar tahay amnimaba jirto reer kale oo degan Soomaaliland ama Soomaaliba isku wada daro oo dulqaadka intaa leeg muujin aad buu yari amnimaba jira baa leeyahay anigu intaan joogay wax dembigooda qirtaba iminkaa ka wax oo ilaa walaalayaal waanu qaldannay qofka gacantaadu waxa la yidhi xaluuftaadu gaadho gacantaadu ha gaadho cid qiraaro dembigeeda qaata haddii la heli lahaa arrintaas intaa ma gaadheen anigu gobol ahaan waxaan ballan qaaday 30 caruur laga tegey 30 caruur bil walba raashinkooda xukuumad ahaan anaga qaadayna anaga kafaalo qaadayna caruurta cidna ku hadlayn mayno waxaan inta casi aan la koobi karin u sidaa ciddii dadkoodii geeriyoodeen siyaba duqa labada wiil ka dhinteen ee ereygu yidhina lagu wada farxay sabirkana meeshuu ka gaareen cidina ka gaadhin baan taxsi ballaadhan aan la koobi karin u jeedinaya sidii uu guddoomiyuhu sheegayey waxa laga dhintay waxay ahayd in la qirto nin waliba waxa uu qabo uu qirto waa dariiqad cusub waa sunno cusub oo aynoo sideeyeen oo aan u baahannahay inaan inteeda kalena ka hadlayno waxa aad isu tihiin iyo meesha aad ku nooshihiin iyo waxaa idinka dhexeeya inay yihiin wax runtii taariikhiya oo mar naba aydin si nagu kala tegin marka walaalayaal waxaanu dil leenahay war nabadgelyada ha la ilaaliyo waxa la yidhi waxa lagu heshiiyaa sabir iyo garowshi haddii cidda wax la timina garowshiina keento ciddii wax ku dhacdayna samirto waa sidii aynu arki jirin meel kasta aynu ka nimaado soomaali naga joogno ilaahay ha inoo aqbalo ilaahay nabadda ha inoo xijaabo ilaahay walaala ha inaga dhigo mogeen ilaahay burcadaysa marya wax aabsasho ah iyo wax istaagagarida midnaha samaynina dadkaasi waa dadkiinnii shaydaanu baa idinka adeegay waa ilmaagtiyaashiin iyo habrawalaagiin iyo dadkaa isku deegaanka ahaydeen warareedu waxa weeye qoriga dhiga dhalinyarta waxaan leeyahay iyo dadka deegaanka iyo guud ahaan qaraabo waxaa dhacay waad aragteen inuu yahay wax foolxun foolxumadiisuna waa ta keentay inaad ka xumaataan mid lamid aha samaynina waxaa kale oo aan mahad iyo amaan u celinnaa dowladda gaar ahaan ciidanka qaranka iyo booliska oo dhalinyaradoodu kay walba ay ku jiraan intaan anagu aqalada hurudno iyaga iyo ciidankoodu waxay marayaan siidahay marayaan kaymahay marayaan ciidanka qarankana aad iyo aad baan u ammaanaynaa sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay boqorro salaadiin iyo cuqaal ku hadlayay xidhayaasha dadkii dhibaatada ka geystay deegaankaasi waxaa laalayay wixii ku sabray sabuulood iyo aad baan u nahay halkaa waxaan uga nimi wanaajin iyo nabad markaba waxaa la fahmay markii dambe inaad hawsha annagu awleenahay siyaasaan meel walba uga sheegaynaa qaladkuna xaggeyga ka yimid waxay leedahay waxaa lay tolkay eed ku bogsanaysaan eed arrintaa kaga bogsanaysaan baan anu ku yeelayna murlaa ka qaadatay sidaad odayadii horeba sheegeen feerka maanta gacanta leh ee beesha garxajis baanu nahay gaar ahaan iyo guud ahaanba wax kasta oo ku samrasaan waxaanu diyaar idin kan idin lanlay haddaan odayada garxajis ee maanta meesha marayanay inaan wax kasta oo ku bogsanaysaan aan idinku bogsiino dadka ku dhintay maaha labadan u dambeeyey macaakii hore isku dar saddexdaaba waa qaadanay aliyan dadkaa kulintay aleekooda mas-uula si kale waxaan idinka rajaynayaa waa qaadateen sabir waa arkaynay waa muujiseen ilaahay cizi iyo sharafa ku siiyey haji ku siiyey inaa ku sii wadaa nagaa doonayna dhinaca kale salaadiinta boqorrada iyo cuqaasha dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay deegaanka Ceeriyan ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ragaba ka sabir naqaano inaan iska sabirnaanay u dhowdahay oo ay ahaana oo wanaagyaba waa ka sabirnaa ragga oo waxba waxaa sudee ninku waa iska dhintaa oo waa la dilaayo si kasta waa falaayo haddii eebba xoyiskii buuba isaga lumaayo waa ka sabirnaqaan ragga shaqaaqadan ka dhacday Ceeriyan iyo dilkan iyo weerarkan iyo aad iyo aad baan uga xumnahay waxaanu ka tacsideynayna jaamac oo labayna kaga dhimatay waxa weeye wixii aan la tilaahdeenna allaha nagu anfacee wacdi iyo waanaba waa guddoomanni waxa leeyahay walaalayaal sharaf bay inoo soo hoyseen waa samirteen haynaga go'aanina haynaga xumaynina ergadan meesha maraysa ee culimada leh dad nin garbood kale dadka karaamada lehna waxaad nagu duceysaan ilaah inaanu sabirka iyo sharafta maanta aanu qaadanay ee haddii ala beesha qaadatay inaanu naga xumaynayno adkeeyoorta nagu duceeya ilaah u labadii baanu ka shaqaynaynaa naba adkay rabbow xukunku waa kaaga
العبد المصير لا مخيم هذا ريوليس كرهت اسمه يا قاعد لغاي وعيا وعيد كل عاي أنا قاعد كسمر سيرينا يا الله ويا كسمر حساب عيد كسمر سيرينا وصوت سياسة سامع هاي ده إلا قاعد لغاي إذا إلا سمينا سكستبها هاتي وح مسؤولين حكومة الصومال لان وهل قاسي كسرنا بلن قاعدين هنا يفلين دونا وح كستو حلو وجه ليو دعدي دوان كدعدي ديجان كعريان أحمد مرسل عسكر ستار تي في عيلف وين.